ma xaqiijin kari waxaa ahay maanta cidaa soomaali ka ahay ma garan karo, hooyadee cidee ahayd ma garan karo, cause of wax lagu garto hooyana may jirin, ana wax lagu garto makama jirin. Waa dareemi kartaa qof cunugiisi oo isaga ehel kaleetaba aa qabin oo ilmihiisa ehel uu u yahay markii lagu dhaho cunugaagiisi, maxaa xanuunka dareemaysa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ku dhammaan akhyaartaa sharafta meel ka soo joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago qiso murugo iyo walbahaar leh, taasi oo ay ka warantay gabar soomaaliyeed, hooyo soomaaliyeed. Qisada ayaa mataqana waxa ay tahay durucdeeda amaba ay ka hadlaysaa. Gabadhani ayaa waxa ay dhalatay xilligii Soomaali ee isku dhex yaacday ee qaxa iyo dhibaatada badani ay jirtay bay ahayd. Marka gabadha sida iyada ay ka sheekaysaybaa waxa ay ahayd in hooyadeed iyada oo naaskeeda chaqayso ay dhimatay kadib markii xabad ay ku dhacday hooyada ay baa u naxariisto. Qisada gabadha marka ay ka sheekeynayso waxaa weeye horta qof kastaba kulli hooye aabaa dhalay soona kuliya soo barbaari marka, laakiin dadka qaar baa inta badan waxa ay ku nool yihiin murugo joogta ah, taasi oo ugu wacan in aysan helin waalid xanaaneeyo soo barbaariyo. Way heshay waalid soo barbaariye, haa, laakiinse waxa aysan helin oo meesha ka baxay waxaa weye waa waalidkii dhalay ee hooye aabihii, midna ma aysan helin. Waa waxaa hadda ka ogsiinayay ee mataqaana u leedahay ma haysto hooyo aabo abuu adeer abti, midna ma haysto. Taasi waxay keentay marka in hadda iyadoo mataqaana qof weyn ah weliba caruur leh in mataqaana ay baadi goobto dadkeedii, qof kastana markii qof ka maqan yahay dhibaato aada u weyn mataqaana yuu la kulmaa uu yaa soo wajahda. Adiga laftaada waa dareemi kartaa, iska soo qaad adiga, adigoo hadda aan haysan hooyo aabo midna, ilaa culays intee la-eg ayaa mataqaana ayaa dareemi lahayd wax aada u weyn wey. Marka wax lagu soo koobi kara halkan ma ahan. Taasibaa gabadhani marka waxa ay tiri, bal ka waran adiga oo mataqaana qurbaha tagay oo shan sano keliya maqan in aad mar kasta aad dhahdo cidlaan dareemayaa, bal ka waran qofkii noloshiisa inta ay jirtay oo dhan cidla dareemaya, hooyo la-aan, aabo la-aan, abti la-aan, hawl la-aan intaba. Marka waa wax mataqaana aada murugo u leh. Marka gabadha ayaa waxa ay dalbatay kana dalbatay Soomaali weyn meel kasta ay joogaan in loo raadiyo, bal ehelkeeda dadan baa dhalay meeshay joogaan. Waxa ay sheegtay inay kasoo baxeen magaalada Kismaayo una socdeen eleboorka, eleboorka iyo magaalada dhexdeedana in mataqaana halkaasi ay isku heleen laba koox oo hubaysnaa marka ayadii jiray, halkaasina ay mataqaana ku dhimatay hooyadeed iyadoo naaska jaqaysana oo hooyada mayd ah uu kasoo qaaday mid ka mid ah dadkii meesha ku dagaalayay, kadib magaalada uu keenay una dhiibay dad mataqaana magaalada joogay. Ayag kolay dhowr qof isku dhiibtay, kadib reerbaa mataqaana soo koriyey. Marka hadda waxay dalbatay in reerkeedii ay ka dhalatay hadday wax ka nool yihiin, hooyada way dhimatay, aabihii iyo maxaa adeeradii wixii ay sii dhaleen waxay noqdaanbu, in loo raadiyo. Kolley hadda xilligan casri baa la joogaa oo DNA baa mataqaana yaa la qaaday in hadday la helayo loo raadiyo. Waxyaabaha murugada leh ee mataqaana gabadha ay mataqaana soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah adiga laftaada markaad ku fikirta aad aada mataqaana aada u muruganayso, waxay ku leedahay ka waran ninka mataqaana ayaa 30 sano kusoo gaaray hooyadaan iyo aabalaan, adiga oo mataqaana ka maqan hooyada 3 sano 2 sano ayaa mataqaana waxaad leedahay waan u xiisay hooyada daa'im abadan ninkii mataqaana weliba aan arkin ka waran. Murugo aada u weyn mataqaana qofkaasi yuu ku nool yahay. Marka gabadha aada mataqaana ay u cabatay wax badan mataqaana ay ka warantay. Marka bal hadalkeedii gabadhu aan mataqaana aan idin fasaxo si iyada ay mataqaana u sheegato waxay u baahantay. Wallaahi qisada ay qabsato waa sidau walaalkeen noogu sheegay Maxamed. Aniga kuma dhiiranin inaan meel soo fariisto oo isbaafiyo, ilaahay khayr siiya gabadh baa igu dhiirisay. Gabadhaas walaasheena oo mahad celinaya, walaalkii Maxamedna isagana ajiibistoona soo ajiibo oo uga mahad celinaya. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hadda anaa hooyo ah, waxa aan raadinayo waa dadkaygii iyo ehelkaygii. Haddana alxamdulillaah anaa ehel haysto, laakiin bini aadamka kama dhammo, cidna qofkiisa kama dhammo. Hooyaday ma arag, aabahay ma arag, ehelkayga ma arkin, weli qof jiirkayga ku yaalla ma arkin. Marka aadan helinna qof jiirkaaga ku yaalla, waa dareemi kartaa dhibaatada iyo nolosha sidee kugu noqonayso. Cunuga adiga aad dhashay, cunuga aadan dhalin, isku dareen hataa kuumaaho adiga. Ana hadda waa dareemay hooyaa noqday, keyga hadduu maanta dhan qaylinaya waxaa laga yaabaa inaana dhibsanin. Cunugidow hadduu igu qayliyo waxyar isagoo si kasta ii wanaajinaya in halahaas yarka aad dhibsado. Marka qofkii ka waran kusoo koray
dhowr iyo soddon sano dhowr iyo toban sano kusoo jiray adii ugu yaraan 17 sano lagu guursaday ilaa 17 sano kusoo dhex jiray dad aan ehelkiisa ku yaalin oo hilibkiisa haddaa si kasta qofku wax ugu qabato ama qofka si kasta u caawiso inaad u hagarbixinna isagana ka dhaadhacsan adna waxa ka dhaadhacsan inaad ugu hagarbixinin tan jirtaa waxay tahay qof walba qofkiisa kama maarmo qof walba oo wax ka maqan yihiin oo ummadda soomaaliyeed ka mid ah oo dadka burburka lagu kala hayaamay ah aniga waxaa ahay cunug dhalatay xilliga burburka dowladda siyaad bare 1991 afgembiga dowladdii hooyaday waxay dhimatay ayadoo qaxayso sidee ku dhimatay ma sheegi kari aniga waxaa ahay qof sheekada looga sheekeeyay oo keliyata ah ma xaqiijin kari waxaa ahay maanta cidaa soomaali ka ahay ma garan karo hooyaday cidee ahayd ma garan karo cause of wax lagu garto hooyana may jirin anna wax lagu garto ma jirto oo anigina waxaa ahay cunug yaroo 5 bilood dhalan hadda cunay ma qiyaasi ka dhahataa inaan noolahay sababtoo ah waxaa lii qiyaasiyay in cunugii hooyadii dusha ku wada haday dhimatay laysma oran karo cunugii waa nool marka qof walba oo muslim ah oo ama maqlay sheeko inuu qof reer hebel ah uu ka dhumo qofkaaseeto waxaa ka codsanayaa si naxariisku beegantaha inay ila soo xiriiraan codsi bay iga tahay mar walba waa ogtihiin qofka markuu dumar yahay nolosha keligiis markay soo marto way adag tahay haddaa qurbaha markaa joogtiina ka calaacashiin dadka qurbaha joogta waxay dhahaan qurba joogaanaha ilmihii asaan ah waana lagu dayacay noloshiisa qofkay qariibtaha ka warama oo aan weligiis la kulmin qof ehelkiisa ah oo weligiis aan arkin qof naxariis u galo oo weligiis arkin adi hadda waxaa laga yaabaa inaad 10 sano ama ehelkaaga 5 sano a kasoo maqan tahay aa qurba aad tagta a calaacalayso noloshiisa qofka qariibnimo kusoo dhamaysta 30 sano ku gaaray ka waran oo maanta isaga hooyo cunugii igu weyn ani 11 sano jiraa 11 jir cunugaas iyo 17 sano nolosheeda kasii hor qofkii qariibnimo ku sugnaa ka waran maxaad dareemi kartaa dhibaato intee lagu qofkaasita qaadi karaa qof walba marka oo islaam ah waxaa ka codsanaya qofka sheekadeed inuu dhayalsanin qofkay wax ka maqan yihiin ama la kulmo qof wax ay ka maqan yihiin inuu nala soo xiriiriyo oo waqti uu isiiyo insha allahu raxmaan nolosha waa dareemi kartaa markay hooyo keligeed nooshahay ee ilmo yar yarna haysato ee ilmihiina daryeel u baahan yihiin aa nolol u baahan tahay adigii aad maxaa la dhahaye wax walba aa rabto oo garab aa rabto oo ehel aa rabto oo walaal aa rabto oo meel aadan miqiinsanaynin jirino maanta aadan dhehaynin waxaan ku ordaayaa bal adeerkay adeersaan maa ii garata aadan dhehaynin abtisaan maa ii garata aadan dhehaynin awowsaan maa ii garata aadan dhehaynin qod lagu carara nolosha aynan jirin waa qiyaasi kartaa qof walbana uu dareemi karaa dhibku uu soo maraayo qofkaaseeto ama uu mari karo marka haddii intaasi aan uga imaano gabadha mataqaana hadalkeeda iyo cabashadeeda kulli waxaan rajeynayaa dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in gabadhaasi haddii ay jiraan dad garanayo kulli muuqaal ahaan ma ay garanayaan laakiin qisada ay ka sheekeysay iyo sida wax u dhaceen haddii dad wax uga bidhaamay oo ay garanayaan jira xasuusan karo in ay dib u raacaan kadibna gabadhaasi loo raadiyay ehelkeeda haddiiba ehelkii laftooda arrintaasi ay garanayaan in gabadhaasi ay raadiyaan baadi goobaan nambarkeedana shaashadda ayuu mataqaana ayuu ka muuqday inay la xiriiraan kadibna laga qaada d n a-da sida mataqaana ay isku haleelaan dad badan baa mataqaana arrimahaas oo kale iyo ku dhaceen bal ka waran ninka hadda u ololeynayo in dhibaatadii intaan la ekeed ee laga soo gudbay in dib loogu noqdo dad badan oo soomaaliyeed yaa waxay dadaal ugu jirin in arrimihii laga soo gudbay ee dadka abaaraha iyo dhibaatada iyo gaajada iyo kala cararka dheriyay in dib loogu noqdo marka laakiin dadka soomaaliya inta badan arrimahaasi waa ay fahmeen intaasaan kusoo koobayaa daawadayaal barnaamijkan isaga ah intaan barnaamijkan midka xiga kulmayno nabadgelyo.